qodobada ugu waaweyn dhooxa xilligan aada ku daawo doonteen waxaa qayb ka a ciidankii ugu badnaa ee qaranka somalilan oo laga soo sagootiyey gobolada togdheer iyo maroodujeex u gudaha u soo galay gobolka sool xilli khasaaro ugu xooganaa ee dagaal la gaarsiiyey kooxaha huwantaaiyo muuse biihe cabdi oo mar kale daaha ka qaada nuoca dagaal uu noqonaya howlgalka militari ee somalilan ay ku eekaysa gobolkaasi wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud iyo khasaare baasan oo dhinacyada howantaa la gaarsiiyey qaylo dhaanta dhinacyadaas iyo guusha ciidanka qaranka somalilan ayaan halkan idkugu soo gudbi doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kulmo xasaasiya uga qaybgalaya dalka sacuudi carabiya kadib safar uu kaga ambabaxay dooha uu halkaasi ku gaaray qodobada iyo kuwo kale ayaanu goortaan weri doonaa ee muuqaalkan sheergaray saaxiibbadaada gaarsi aragtidaada waynoo muhiim kusoo bier barteenna youtube ee dhuuxa wararka oo subaskaraybka saaroo ka mid noqo saaxiibada wararkiiyo warbixinnada aynu halkani kusoo gudbino helo haddii aynu ku bilowno waxaa dagaalo aad u culus saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen gobolka sool kaas oo khasaaro baahsan lagu gaarsiiyey dhinacyada huwanta howlgalka militari ee somalilan u qorshaysay guud ahaanba in lagu soo celiyo nabaddii iyo xasiloonidii noloshii bulsho ee ka jirta gobolka sool ayaa galaaftay kumanaan ka mid ah dhinacyada isusoo bahaystay ee dagaalka kaga jiray gobolkaasi ciidanka qaranka somalilan ayaa howlgalladan dhowrka jahaha ku ekeeya xarumihii iyo saldhigyadii ay dhinacyadaasi ku jireen kuwaa oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada qaranka somalilan ayaa wado howlgalkii ugu xoogganaa ee militari ee ku ekeeya gobolka sool taas oo haatan dhaqdhaqaaq u yahay mid xooggan waxaa ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiidka nuucyadiisa dagaal ee ka qaybgalo xuska soddon iyo labo sano guradii kasoo wareegtay aasaaska qaran jamhuuryadda somalilan waxay dib uga soo noqdeen magaalada hargeysa burco iyo magaalooyinka kale ay kaga qaybgaleen munaasabadahaasi waxaana lagu soo daray ciidama dheeraada oo qayb ka noqonayo howlgalkan xooggan ee somalilan ku ekayso gobolkaasi ciidamadan oo dabaabaadka noocyadiisa kala duwan wata ayaa gudaha ugalay gobolka sool wana awood dheeraada oo ku soo birta mar kale howlgalkii militari ee somalilan ka wada gobolkaasi khasaare kii ugu xooganaa ayaa dagaaladii dhacay dhinacyada huwanta lagu gaarsiiyo oo lagu awood sheegtay waxaana la bartilmaamaysaday intii ugu badney salligyada ay e kulahaayeen gobolka sool taas oo khasaaro lixaadla laga gaarsiiyey saraakiishii iyo xubnihii sarsare ee hogaaminaysa howlgalka ayaa dhimasho iyo dhaawac baahsan ka gaareen dagaaladii dhacay ciidanka qaranka somalilan ayaana guray guure isag xiga oo ballaaran xaqiijinta guud ahaanba amniga inta badan gobolka sool ayay gacanta ku dhigeen ciidanka qaranka somalilan taas oo horseedaysa guul ballaaran taliyaasha ciidamada hogaaminaya oo qayb uu ka yahaa taliye mahad cambaaje ayaa ka dhawaajayey in howanta shaxdi loo dejiye ee dagaal ay ku dhaceen islamarkaana khasaare lixaad leh lagu gaadsiiyey somalilan ayaa tiradhowrjeer horey u sheegtay in awood hor leh lagu soo gabagabay doono dhinacyada huwanta ee gobolkaasi ku dhumaaleysanaya kadib markii ay dideen wadahadal iyo in nabad gobolka xasiloonnidiisa laga wada shaqeeyo beesha dhulmahata ayaa inta badan haatan ku gacan sayrtay ciidamadii magaca qabiil ku jooga gobolkaas islamarkaana sheegin aysan ka shaqaynan wax dan u ah dadka iyo deegaanka kaliyana ay yihiin awoodooda iyo abaabulka ay wadaan mid gobolka sool lagu burburinayo mas-uuliyiinta sare ee somalilan oo qayb ka a dhaqdhaqaaqa xoogan iyo howlgalka militari ee somalilan gobolkaasi ka wado ayaa dhankooda ku baaqayo in la laba jabaaro howlgalada ciidan ee lagu awood sheeganayo wanta isu soo bahaysta ee dagaalka kaga jira laascanood dhinacyadii garabsiinayana dhammaan ay fashilmeen dhanka kale xukuumadda jamhuuriyada somalilan ayaa markii ugu horeysa sheegta in dagaalka ka socda laas canood muddo kabadan shan bilood ay joojintiisa ayada awood u leedahay jirinna cid kale oo hakin karto madaxweynaha jamhuuriyada somalilan muuse biix cabdi oo xalay khudbad ka jeediyey xaflad casho ah oo lagu qabta madaxtooyada qaranka somalilan ayaa sheegay in ay awood iyo sidoo kale dhammaanba xeeladaha dagaalkaasi lagu hakin karo ee somalilan kaliya awoodo muuse ayaa ku eedeeyay xogaga kasoo horjeedo ee aqu muuse biih cabdi ayaa ku eedeeya dhinacyada huwantaa ee somalilan kasoo horjeedo in markastaba ay si weyn u dhaawacayaan xasiloonida iyo noloshii bulsho ee gobolka sool ka jirtay waxau intaasu ku daray in ciidamada ee qaranka somalilan ay yihiin kuwo difaacaya dadka iyo deegaanka iyo madax banaanida dalka isla markaana aysan jirin cid awood ugu sheegan karto haddii nabadda laga wada shaqaydiidana dhinacyadaasi lagu muquunin doono awood militari madaxweynaha ayaa waxa uu hadalka u dhigay in magaalada hargeysa iyo sidoo kale laascano dadka deggan ay yihiin isku mid qarankana ay mas-uuliyad ka wada saaran tahay dhinacyada wada abaabulka magaca qabiil ee bulshada lagu kala dilayana kuwo laga gaashaanto ina yihiin somalilan ay qorshe xasaasiya u dejisay sidoo kale waxauu tilmaama inuusan dheeldheel ahayn dagaalka islamarkaana xoreyn doonaan guud ahaanba dhulka somalilan rag u dhaartay qaranka difaacaya sharafta iyo madax banaanida somalilan dhinacyada isu soo bahaystana cawaaqib xumo xoogan ay la kulmi doonaan si kastaba ha haatee colaada ka taagan laas canood iyo guud ahaan gobolka sool ayaa muddo soo jiitamaysa qaranka somalilan ayaana haatan soo bandhigaya awoodii ugu badneed ee dhinacyadaasi lagu maquuninayo maamulka puntland oo lixaad awood badan ku lahaa horinta colaadaha laascanood ayaa markaan dhexdiisa si weyn khilaaf kaga jira kadib markii saciid cabdulaahi deni madaxtooyada lagu daatay garoonkii diyaaradaha garawe lagala wareegay beesha ciise maxamuudna hubkooda ila soo baxday doorashada qof iyo codka ae deegaanadaasi ka wadana kayla dhaanbaahsan laga muujiyey oo ah in ay tahay mid lagu kala dilayo bulshada puntland waxaa sidoo kale kasoo horjeestay garaadadii isimadii iyo dhaqankii kale iyo qaybaha bulshada ku nool gobolka mudug sheeganain saciid cabdulaahi deni doorashada halka dhinac aysan keeni karin deegaanadaasi taas oo fashilisay abaabulkiisii magaalada laas canood waana midda dhinacyo badan siday qabaan logu awood sheegtay damaaciyadii iyo dagaaladii ay bilaabeen huganta saacadihii ugu dambeeyey la bixitaanka hubka beelaha magaca daarood sheegtay si gaara majeerteen ay laas canood kala soo baxeen iyo dhaqdhaqaaqa ka socda garowe waa mid saameynayo howlgalkoodii laas canood qaranka soomalilanna guul ballaaran u horseedayo ciidankii ugu badnaa ee soomalilan ka socda ayaa gelgelaya gobolka sool taas oo saacadaha soo-aada mar kale la filayo in ay howlgallo ballaaran ka fuliyaan gobolka madaafiicda dhawaqeeda ayaa la maqlaya lagu garaacaya xarumaha huwanta ay ku sugan yihiin waxaana la wariyey khasaare lixaadle in dagaaladii dhacay lagu gaarsiiyey gaadiid dagaal iyo maxaabiistna lagala wareegay somalilan ayaa sheegtay in dhowaan lasoo gabangabay doono howlgalka militari ee ka socda gobolka sool islamarkaana dhinacyadii ku lugta lahaa dhammaan ay ku fashilmeen qarankana gul ballaaran ugu horseedi doonaan ciidamada nafta iyo sidoo kale difaacitaanka dadka udhaartay ee ku sugan gobolka sool awooda militariee dheeraadka ee somalilan ka soo dirta magaalooyinka burco hargeysa boroma iyo berbera oo gudaha usoo gala gobolka sool ayaa mar kale waxa uu rajaxumo ku abuuraya abaabulkii huwanta ay ka wadeen gobolka sool oo khasaare laxaadla lagu gaarsiiye dagaaladii dhacay garaadada aya markaan kayladhaan afka ku salaaxo oo ah inaysan jirin goob ay ka bixi karaan qaarkoodna horey isugu dhibeen ciidamada xogo dhammaystiranna laga hayo kuwa haatan harsan taa oo u suurto gelinaysa ciidanka qaranka somalilan inay gacanta ku dhigaan dagaalada ka socda gobolka sool ayaa meel xasaasiya maraya ciidanka qaranka somalilan ayaana gula ballaaran soo hoya saacadihii ugu dambeeyey markaana madaxweynaha jamhuuryadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ah ayaa waxa kulana xasaasiya ka wada gudaha magaalada jidda ee dalka sacuudi carabiya madaxweynaha oo qeyb uu kayihi safarkiisa golaha wasiirada xildhibaano iyo mas-uuliyiin heer federaalah ee ka tirsan soomaaliya ayaa waxay safarka halkaasi kaga qeybgalayaan shirar ay yeelanayaan wadamada carabta oo isku arkayaan hogaamiyyaal badan islamarkaana kulamadacedyo la qaada doonaan anjadaha ugu weyne ee madaxweyne xasan shekh maxamuud wato wa sidii dowladaha carabta ay kaga garabsiin lahaayeen dagaalka xilligan ba-an ee soomaaliya ay kula jirta kooxda shabaab la dagaalanka musuq maasuqayo sidoo kale kahortaga fatahadaha iyo abaaraha soomaaliya sida weyn ugu soo noqnoqday madaxweyne xasan sheh maxamuud oo furitaanka shirka ka qaybgala ayaa waxaa sidoo kale kulamo la qaatay mas-uuliyad sare oo dalka ee sacuudi carabi a qeyb ka yihiin xubnaha kalee wadamada carabta ka socda madaxwenayaal rasal wasaarayaal intaba isugu jiro madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in dowladiisa ay ka go-on tahay xiriirka diblomaasiyadeed ee dabadda sidii awood lagu yeeli lahaa dowladaha soomaaliya ee carabtana garab ay ugu heli lahaayeen madaxweynaha ka hor safarkiisa sacuudiga waxauu kule maxasaasiiyo maalmihii dambe ka waday dalka e ee qatar halkaas oo isku arkeen amiirrada dalka qatar iyo xubnaha kale ee dowladdaasi waxaa ugu badan ee dowladaas uu ka cudsada aya ahay tababarada iyo in kaalmo dhaqaali lagu kabo maadaaba haatan dagaal xoogan dalka uu kula jiro dowlada shabaab mas-uuliyiinta kala duwan ee shirarkaasi kasoo qeyb galaysa ayaa dowlada xasan sheekh maxamuud ku ammaantay guulaha isrxiga ay kasoo hooyeen dagaalada ka socda dalka iyo in kooxda shabaab dhulkii ugu ballaarnaa lagala wareego madaxweynaha oo ku sugnaan doona maalmaha soo aadan magaalada jidda ee sacuudi carabiyana waxa uu kulama ballaaran la yeelan doonaa arimo quseeyo soomaaliyana looga wada hadlayo mas-uuliyiinta iyo xubnaha sarsare ee shirkaasi wadamada carabta ee soddon iyo labaad ee ka furmaya jiddo ka qaybgalayo tabinta akhbaaraadka wararka dhuuxa xilligan inta ayaan kusoo afmeereyna waad ka mahadsan tahay daawashada la socoshada wararkeena kusoo bir barteena youtube sawiiskareebka saaro warkaan mid lamida intaa kulmi doono